dugsiga hoose dhexe ee mustaqbal ayaa hore u ahaa iskuulka kaliya loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hase yeeshee sanado kadib waxaa loo bedelay iskuulka isku dhafka ah ee mustaqbal, waxaana si wada jira u dhiginayay kuwa lixaadkooda aan dhammayn iyo kuwa caadiga ah. Waxaana maanta munaasabad ka dhacday iskuulka abaalmarino lagu guddoonsiiyey laguna dhiirigelinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sano dugsiyeedka iyo kuwa akhlaaq wanaaga. Munaasabaddan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bay, madaxda hay-adaha FCA, Care, Adra, Safe, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka Marwo Xabiibo Ibraahim Aadan iyo maamul ku-xigeenka iskuulka Ali Iidow Abuukar. Iskuul mustaqbal waa iskuulka kaliya ka horreeyay inuu aas amasuu suubi arday baahi gaar qaba iliyo walku qabadan iyo sheegada meel araysa iyo sabad gareyan iyo walbaran. Iskuulka mustaqbal waa la aasaasay lamada kunta miilati bilisiye dad yala aasaasi may si toos ah shaqadiisa furantay oo furmay arday la bilaabay lamada kunta miil tadawada bilisada taariikhda shan markii hayti ardayda maalinyada ay iskuulka la bilaabay tuni saddex arday hayti marqaatada way buuhan gudoomiyaha gobolka waxbarashada Koonfur Galbeed Master Shaul Sheikh Cabdiraxmaan Salasiin Husi hafladan abaalmarin oo ah arday kaalima galay ama adaabo ka sheeni ama adaabo ka qaadi ama macallimiin yoona shal duuno noocyaal shal duun ka shal qaadeen ma ah ay lam fahmay mataabi aan lam fahmayn inika goona la halbahi lankasta wal ilaahi aan alafi oo si shaqaysi yaka si ahayn uno ilaahi ni looga insha Allah taala dhulman soo biyaan ama weelad naqatay ama arday naqatay ama macallin naqatay insha Allah taala may rajeyne ilaahay idin shee sanad kun sanad jeey in arday badan kale la kooy doonto qiimahan geey kulantan fadhiin. Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiinta ayaa munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen muhiimadda waxbarashadu leedahay ayagoo si wada jiran ugu mahadceliyay maamulka iskuulkan. Ardayda iskuulkun hoogdi isanba ilinka arbaha ay tahay dadkun inta degan isan aragaa san qahooto iskuulka iskuulka noo aragday aad u soo baahadiis weynta iyo naayta hadii iskuulka dhismaan baahanyo fagaare aan baahanyo gaambabasho aan baahanyo isan ba elinka aragaa san walu isin ka sheegana male ee deedan ma hasinin ardaydu wali balan dhir gelihaysiyo ardayda kalanka deedan sanadan ba dhamaanto kaalmahan isla wada galan dhamaanto isla jeeladan wal barashil ay arday walbarad lan walbarad igimi leeylan walanbaran al ilmu nuur ya leere ilmuhu wali balimiseenu ugu dambeentii gudoonka waxbarashada gobolka Bay ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed mudane Shaawul Sheikh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn ardayda waxbarata isla marxantaasna uu ku bogaadinayo ardayda inay sii wadaan waxbarashadooda dhiirigelintana ay u noqon doonto mid ay ku sii laba jibaaraan waxbarashadooda waa iskuulkiin kori qamel raayso dadka baahiyaha gaarka ah lagtaan galiyaha iskuulkan iskuul la maadiyatan meel raayso tan asaasi asbuun gudaanti sata dhaafni 32 kii meha boqodena iskuulka wasaaradda waxbarashada ay taaleen sara masuuliyiin tii oo guuray wasiirka iyo agaasimaha guud iyo ha boqodena taasna sharafaniin atigee kamay fadaa inyo geekana saaso ka mil ruugan marka may rajeyne anti iyo aanay ma guulo inta ku sii badan yahay rajeyne insha Allah iyo dhamaantan is garab sadaan qof lagu kumaarin yimid male Maxamed Aadan Soodaal TV ga iyo raadiyaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Baydhabo.